وحان أنجن نهاي قولها الشعب اللي بعنا ذي قرنك أيان هاي وحان مثلنا أمد الصوماليات خاصة أنا حدا نجدي حقوق الإنسان كأيان كمل هاي وحان سمين دونا وحان هري لو سمين إن شاء الله أن كل من حدا ربنا ديارة الله هاي حق حق هذا كل مثل ووح إلهي نكوج جعلي هاي بن آدم كان هذا ربنا بس عدالة هذا جرت دل كان بربر كان بإيمانه مركو هرويان سلام يا دمان أمد الصوماليات شرطي النافذة ومهم أيو نو يهي هدان هاي صومالي شرقي غاس قوه رأي الله باحنا إنو يمادو ما دام أني هدان قربها كإميت كالين تكو بادو حيسيان دادك باهيا غارك قابا باور بأي يليهين مسقولي قوني يليهين وحبرش غار إهي يليهين عافي ماد او قوني أي يليهين نقالة مشار لسي يليهين محايا يلي وحي ودام هرمري أي جوغان dalkeena wali ma uusan gaani horumarintaas laakiin sawaan jacelnahay inay horumarkaas u kal aan gaarno hadaanahay gudiga xuquuqul insaanka iyo arimaha binaadnimada waan soo dhaweeyneena sharcigaas goor hore ayuu ahaa in loo keeno maantana sida ugu dhaqsiyaha badan shuruud la'aan ayaan u marsiin doonaa sharciga hadduu ilaah raali ka noqdo gudigaaga waxay qayb ka ahaayeen gudi tagay xabsiga dhexe xamar dhibaatooyin la soo bandhigay ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون هناك dad sida xoolaha kala loo haysto run ahaantii subaxdii la sii raraayo maxkamadda la geeynaayo galabtii la soo raraayo lagu soo celinayo xabsiga waxaan soo arkay wiil yar 12 jir ah aan weydiidaadiisa ilaa 14 jir uu yaraa inta uu weyn 14 kan uu yar 12 ma jirto meel lagu xaq maxkamad laga geeyin karo teeda kale waxaan soo aragnay xildhibaan Muna weyn noo sheegtay dambi ku cad lama hay wax aan cadeen ayaa muna lagu xiray dambiga loo haysto kulley qoraal ayaan haynaa laakiin hadda ma waxaan la wadaageyna golaha shacabka qoraal ayaan haynaa qoraalka aan hayno waan ka wayna wax cadeena muna xageeda oo dambi ay leedahay insha Allah waan ku duwada jirnaa waan ku dab jirnaa hadaan nahay gudi xuquuqul insaan ahaan adinkoo mahadsan waata ni cilaaq qof loo haysta muddo 6 bilood soo aragteen waxaan soo aragnay abuud ma awood kar weesin ina dhahdaan xiliwana tiine anaga bixineyno bal wal aboodi kara wal bixin kara laakiin aniga waxaan kamid ahaa gabar 200 loo haysta ina aniga iri aniga hadda bixinay kadib waxa la yiri aad bixisid maxamed bari waxa lagu qabsan doonaa yaa bixi ku yiri waxyaabo waxa jira oo maskaxdaada aan qaadi karin wallahi dhibaato ayaa umada Soomaaliyeed haysata qofkii muxsineen ana waa la shaki gelinayaa waxa la leeyahay hadaa bixisid bariid qof kale ku yaa bixi ku yiri taas waa wax la yaabo waana taa barki yaa bixi ku yiri in lagu qabsado ha taas aad cajiib aan naftirkeeda والله wax aad aan u la yaabna waaye aad ayaan u la yaabannahay insha Allah waxa soo dhan dabagal ayaan ku sameyn doonaa xaqoodan way heli doonaan waxaan anaga nahay golaha shacab xildhibaanada qaranka ayaan nahay waxaan matalnaa umada Soomaaliyeed khaasatan aniga hadana gudiga xuquuqul insaanka ayaan kamid ahay waxaan sameyn doonaa wax aan horey loo sameeyay insha Allah aan ku dhiman hadaan rabno diyaar u nahay xaq hada ku dhimatid waa wax ilaahay nagu jecel yahay bin aadan kan hadduu rabo cadaalad haday jirto dalkan burburkan ma imaaneen والله wasiirka masha Allah aniga xabsi waxaan ku booqday xafiiskiisa run ahaanti anigoo gudiga xuquuqul insaan ahaan aan ka socdo wasiirka aad ayuu ii soo dhaweeyay wuxuu u daneynayay dadka ku xiran kaladka inuu garab istaago diyaar u yahay wasiirka keer Allah siiya maxkamada waxaa ku dhagan maxkamada gobolka Banaadir
خالدات كبدن أي سمينة سوى محكمة الجبل كبنادر بحي حد كبل لوضنا قالها أقوى عندنا عدالة وحق سي إن شاء الله بإذن الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الله خرب ما حد من هرت تلا ولا جيش بعيد.